بلو قفلين كا وحال شاق هذا إن بحال وكده نولي هاي بورا نحضودا إلى هذا بحال كاسن ووهردا منجرين إد حال كاسي بوقتا ديغان كاسي وحاك جرتي بقرتوي بقرتوي داسنا وحاجوكتي إنان أميرد حيوان كا بورا ليدو كنول أيا أفدوبان شري أميرد هدي أي قرسون ويدو كغرسي ديد يوتوبان جركا أميرد وحال أورين شري كريستينا آباد وحاوري بيئن إنان تيسو أي قرسوتو أميركا بقرتوي كالأولي رادو فريد ديك لكن كريستينا ايه قور كاسي كسو هور جيستي ابهن ايه او يميد وحاو كويري بريتو ومالين كدل شدادا ووحاد قلي دونتا داد سيديديو تبنجيرك مركا وإناد قور ستا بريتو لكن كريستينا كما اي سر راعين تلاد ابهدي ايه بال مريسي او اي اسكاقا بحدي قلعادا وحال انو توس ايه وي لغو مقا عاب اسبان او ودالينين فقير وحاو نصو قلي كاين تسيو عنتو ار diye isla marka waa uu wareeray markuu maqlay faraska Kristina sida darted balligi ayuu ku dhacay cabsi darteed Kristina ayaana soo caawisay kadib Isbin ayaa waxa uu ka dalbaday cuntadii Kristina na baahi badan ayay u qabtay cuntada marka inanta ayaa cuntada cunaysay Isbin aad ayuu u la yaabanaa oo uu eegayay inanta kadib markii ay cuntadeeda dhameysatay Kristina ayaa halkaas iskaga tagtay intii ay sii bixisay Isbin ayaa waxa uu u sheegay magaciisa laakiinse Kristina waa iska baxday iyadoo u mahadcelinaysa umana aysan sheegin magaceeda kadibna Isbin ayaa waxa uu dib ugu soo noqday guriga Isbin abi ayaa waxa uu ka dalbaday inuu keeno cuntada isla mar ahaanta ayuu soo saaray hal tufaax ah taas dabadeedna abi aad ayuu uga carooday marka ayuu labadiisii wiil kale oo ay Isbin walaal ahaayeen uga diray inay keenta ka keenan cunto abeenimadkii markii Isbin uu gurigiisa joogay ayuu ogaanayay xayawaan dibadda ka ciyaaya marka ayuu bilaabay inuu miiqiyo siliga kadibna waxa uu bilaabay inuu dabka ku hareereeyo si iskaga fogeeyo bahalka isla mar ahaanta siligii dabka lahaa ayaa waxa uu gubay guriga marka gurigii oo dhan ayaa halkii ku gubtay Isbin ayaana ka soo baxay dhanka kale Kristiyaan keligeed ayaa waxay habeenimadkii dhex wareegaysay keynta isla mar ahaanta ayay maqashay dhawaaqa bahal faraskii baqdin awgeed ayuu inantii iska tuuray oo uu cararay kadib bahal weyn ayaa halka yimaaday waxa uuna soo qaatay Kristana dhanka kale aabihii labadiisii wiil ayaa waxay dib ugu soo noqdeen guriga marka ayay arkeen in gurigoodii oo dhami u gubtay aabiya aad ayuu uga walwalay Isbin ayaa u sheegay inuu sabab u ahaa bahal isla mar ahaantaana waxaa yimaaday amiirkii Fredrik waxa uu weydiiyey wax ku saabsan inanta Kristina balse qof walba waa uu diiday Isbin ayaa hadda waxa uu ogaaday in gabadha keynta uu kula kulmay ay ahayd inan amiir marka Fredrik markuu weydiiyey ininta Isbin ayaa bilaabay inuu warwaro kadib Fredrik ayaa bilaabay inuu ka shakiyo Isbin markaas ayuu ku qabtay safety-sa waxa uu ka dalbaday inuu si degdeg ah uu ugu sheego Kristina balse aabi ayaa waxa uu Fredrik u sheegay in wiilkan uu ilaalinayay daanyeerada Fredrik iyo adeegayaashii ayaa arrinkaasi ku qoslay oo iska fasaxay isla mar ahaanta Isbin ayaa su'aal weydiiyey Fredrik oo weydiiyey maxaad ku sameyn doontaa Kristana marka Fredrik ayaa u sheegay in inantaas uu guursan doono haddii uu guursadan waxa uu kala wareegi doonaa qalcadda dabadeedna iyada ayaan dili doonaa waxaana abaalmarin siin doonaa qof kasta oo iga caawiyay raadinta inanta kadibna Fredrik shaqaali ayaa waxay xoogaa lacag siinayaan aabaha aabi ayaana labadiisa wiil lacag siinayay si ay u soo helaan inanta Kristina waxa uu sheegay haddaad inantaasi soo heshaan waxaan fursad u helaynaa inaad dib u dhisano gurigeena taas kadib Isbin ayaa waxa uu aabihi weydiiyey anna maxaa sameyn aabi ayaa waxa uu ku yiri adigu waa tagaysaa waxaadna aadaysaa meesha doonto mar dambana halkani kuguma arki karo markuu arrinkaasi maqlay Isbin waa uu niyad jabay inkasta aabihi uu soo diriyey Isbin ayaa waxa uu soo raacay walaalidii marka ayuu jid ku dhex arkay quraara dhex taalla keynta saddexdoodii ayaa waxay maqlayaan codka gabar da'ah oo ka dhex qeylinaysa keynta walaaladii waa ay garanayeen inay saaxirad duq ah tahay waa ay diideen inay caawiyaan isla mar ahaanta Isbin keligii ayaa codka soo dabagalay si uu caawiyo
halkaasi waxa uu ku arkay haweeney saaxirad oo duq ah oo sankeedu u dheer yahay. Haweeneydaasi intii ay socotay qori ayaa feeraha ka galay halkii ayaynu ku dhicisowday. Isla mar ahaanta Sbeen ayaa ka caawiyay arrinkaasi. Saaxiradii ayaa waxay ku tiri maxad halkaani ka sameeyeen. Sbeen ayaa waxa uu u sheegay inuu halkani u yimaaday inuu raadiyo amiirada Kristana. Sixiroolada ayaa waxay u sheegtay in bahalka ku nool buuraha uu afduubtay gabadha. Waxaana jira hal waddo oo keliya haddii aad rabto aad ku samata bixin karto iyada. Waddadaasna waa inaad bahalkaasi disha. Bahalkaasna waxa uu u dhimanayaa hal sabab. Waa inaad soo heshaa seefta sixirka, seeftaas oo dhex taallo gunta hoose ee toga. Sbeen ayaa weydiiyey saaxiradaasi xaggee baan ka helayaa durdurka. Dabadeed saaxiradda ayaa waxay u dhiibaysaa khariirad sixir ah, waxaadna ka ogaan kartaa waddada loo marayo durdurka. Dhanka kale, nin ayaa waxa u yimid boqorkii ka talinayay boqoradda, waxa uuna muujiyey in aynanti Kristaan uu afduubtay xayawaanka ku nool buurta. Taa beddelkeeda, Sbeen walaalkii ayaa la arkayaa kuwaas oo jidka ka helay tufaax dahab ah. Labadii walaal ayaa waxay bilaabeen inay cunaan tufaaxii ku jiray dambiisha. Intaa kadib markii ay tufaaxa cuneen, gabdho qurux badan ayaa halkaasi yimid. Gabdhii ayaa waxay ku dhaheen nasoo raac, waxayna mariyeen waddo qallafsan. Labadii walaalana waa ay soo raaceen inamaha. Sbeenna sidoo kale waxa uu raacayay waddadii ku taalay khariirada. Waddadii ayaana soo dhammaatay, isna halkaasi waxa uu ka helay isla tufaaxii dahabka. Markuu tufaaxa cunay, god ayaa halkaasi uga furmay. Hadda Sbeen ayaa waxa uu soo galay godka, halkaasna waxa uu ku arkay walaaladii. Walaaladii ayaa waxay la qadeynayeen hablahaasi, kadibna gabdhihi ayaa u yimaaday oo ku casuumay cuntada. Sbeen markuu fiiriyey saxanka cuntada ayuu arkay inay dhex fadhiyaan dixiryo tiro badan. Markaa gabar ka mida gabdhaha ayaa waxay siinaysaa tufaax dahab ah. Sbeen isagu wax walba waxay ula muuqdeen kuwa khaldaan. Marka Sbeen waxa uu iska dhigayaa inuu cuno tufaaxii ayuuna ku tuuray dhulka. Isagu waxa uu sameynayay cunto been abuura. Markaas ayuu arkay inaysan cuntadu qurux badneyn balse ay tahay cunto cayayaan. Waxa uuna sidoo kale arkay gabdhahan qurux badan inay yihiin kuwa saaxiriin ah. Markuu Sbeen uu ogaaday xaqiiqdan dhan, ayuu isku dayay inuu walaalihii ka soo saaro godka iyagoo aan la dareemin. Intii uu samata bixinayay, saaxiriintii ayaa soo weeraray, laakiinse waxaa u suurto gashay inay bannaanka uga soo baxaan godka. Sbeen ayaa u sheegay walaaladiisa jidka la marayo iyo in sidoo kale ay iska ilaaliyaan saaxiriinta. Waxa uuna Sbeen u sheegay in bahalkan uu soo baxo habeenka oo qura. Haddii ay dharaartu timaado, bahalkaasna ay qoraxdu ku dhacdo, isaga dhan waa uu burburayaa. Dhanka kale, Kristaan ayaa aragna iyada oo god ku xiran. Godkaas waxa uu lahaa hal waddo oo ciriiri ah oo laga baxo. Isla mar ahaantii godkii laga bixi lahaa, bahalkii ayaa gacantiisa ka soo saaray, waxa uuna u tuuray Kristaana. Kristiyaan ayaana rabin inay cuntadaasi cunto. Uu xuushka ayaa waxa uu ku yiri, kuwaani waa hilib aad u macaan. Dhinaca kale, Sbeen iyo walaalada ayaa waxay soo gaarayaan hoteel ku dhex yaalla kaynta. Hoteelkaasi waxaa joogay Firidik iyo askartiisa. Taas kadib, Sbeen ayaa waxa uu soo bandhigayaa khariirada sixirka oo ku saabsan sida loo heli lahaa seefta sixirka ah. Markaa Firidik, mid ka mida saaxiibadiisi, ayaa waxa uu indhaha ku hayay Sbeen. Markaa Firidik ayaa waxa uu weydiisay Sbeen inuu siiyo khariirada. Waxa uuna sidoo kale miiska uu soo saaray xoogaa lacag ah. Sbeen iyo walaaladii ayaa waxay ku dhaheen, aan lacagta qaadanno ee naga sii khariirada. Laakiinse Sbeen waa uu diiday inuu baxsho khariirada. Isla mar ahaanta, Fredrik arrinkaasi waa ka carooday. Sbeen ayaa waxa uu cuntadii hayay wejiga kaga dhuftay Fredrik. Dagaal weyn ayaa dhex maray saddexdii walaalo iyo askarta. Kadib Fredrik ayaa waxa uu cagta ka saaray mid ka mida dadkii halkaasi ku cunteynayay oo ahaa nin gangis ah. Marka cara darteeda ayuu intuu Fredrik soo qabtay, waxa uu ku dhuftay derbiga. Labadii walaalo ayaa fursad helay, waxayna ka baxsadeen hoteelka. Waxay bilaabeen inay ku dhex ordaan kaynta. Aakhirka ayay soo gaareen gebiga ugu dambeeyay ee toga. Markaa saddexdii walaalo ayaa waxay go'aansadeen inay ku boodaan durdurka. Markaa mid ka mida walaalihii ayaa waxa uu carooday Sbeen, kaasoo ku eedeeyay inuu cadow nooga dhigay amiirka.
marka isbeen iyo walaalka ayaa halkaas ku murmay waxaana soo kala dhex galay kii saddexaad marka walaaliye ayaa heshiyay xariiradii ayay la soo bixin waxayna qaadeen isla jidka isla mar ahaanta isbeen waxa uu helayaa maqaarka xayawaanka orsaha waxa uuna dalbaday inuu sii qaadinayo balse walaaladiisi ayaa diiday hadda isbeen iyo labadii walaalo ayaa waxay soo gaareen meel wada xiriyaama ah oo aan waxba ka muuqan inta xiriyeemadaasi ku dhex lumayeen isbeen ayaa waxa uu ka lumay walaaladii markaa firidig iyo kaaliyaashi ayaa waxay soo qabteen isbeen walaaladii markii ay weydiiyeen isbeen labadii walaal ayaa waxay ku jawaabeen in isbeen uu dhintay habeennimadkii hore kadib isbeen suu wadadaasi u hayay ayuu soo galay durdur waxa uuna bilaabay inuu u quuso gunta hoose ee biyaha halkaasi waxa uu ka soo helay seefti muhiimka ahayd ama seefta sixirka seefti intuu watay ayuu dib ugu soo laabtay keynta waxa uuna arkay in fredrik uu qafaashay walaaladii isbeen ayaa waxa uu xirtay maqaarka xayawaanka orsada si uu cabsi geliyo balse fashil awgii isagii waxa uu ku dhacay dhulka markaa ciidamadii ayaa dib u baraarugay isna halkii ayaa lagu xiray fredrik ayaana waxa uu ka qaatay khariiradda marka waxa uu weydiiyey dariiqa u horseedaya bahalka isbeen ayaana marka lagu celiyey maxaad ku samayn doontaa haddii aad badbaadiso kristina fredrik ayaa u sheegay markii hore ayaan horey kugu sheegay liya ani waxaan u baahanahay inaan reerkaasi kala wareego qalcadda dabadeedna waa aan dili doonaa habeennimadkii intii ay casheynayeen ayay maqleen codka makhluuq la yaab leh taas kadibna fredrik iyo adeegayaashi ayaa halkaasi ka cararay isbeen iyo walaaladii ayaa sidoo kale waxay bilaabeen inay iyaguna halkaasi ka baxsadaan balse malkaasi bahalkii ayaa goobta yimid waxa uuna hadda dhibanihiisa noqday ninkii fredrik ahaa dhanka kale isbeen iyo walaaladii iyagu waxay isku qarinayeen meel god ah kadibna bahalkii ayaa waxa uu godka ku soo tuuray fredrik iyo mid ka mid ah isbeen walaalkii fredrik aad ayuu uga baqay soo gelitaanka godka balse godka waxa uu ku arkay amiiradii kristaana waxa uu markaas u sheegay waxaan halkani u imid inaan adiga ku badbaadiyo laakiin isbeen walaalkii ayaa waxa uu u sheegay wax walba kristina waxa uuna u sheegay in fredrik uu yahay beenlow isagu waxa uu rabaa guurka dabadeed inuu ku dilo waxa uuna rabaa inuu kaala wareego qalcadda markaa fredrik aad ayuu u xanaaqay waxa uuna bilaabay inuu soo weeraro balse kristaana ayaa gadaal waxay kaga dhufatay isla laftii markaa kristiina ayaa su'aal weydiisay oo ku tiri adigu kumaa tahay waxa uu sheegay inuu yahay isbeen walaalkii kristiina marka ay maqashay aad ayay ugu faraxday waxayna weydiisay isbeen maya imaanayaa si uu aniga ii samata bixiyo isbeen walaalkii ayaa ku yidhi haa wuu kuu imaanayaa ee ha ka walwalin hubaanle isbeen waxa uu halkaani u yimid si uu adigu kuu badbaadiyo kadib labadii walaalo ayaa waxay soo galeen godka uu deganaa bahalka godkaasi waxa uu lahaa wadooyin badan markaasi ayay doorteen hal wado intii ay wadada marayeen markaasi isbeen ayaa waxa uu cagta la galay meel god ah balse walaalkiisi ayaa caawiyey godka uu ku laalaasan yahay ama uu ku dhici rababa waa godka ay ku jiraan kristiina iyo labadii ragga ahaa taas kadib isbeen ayaa bilaabay inuu labadoodii oo kor u soo jiido isagoo xari kaashanaya dabadeed markuu dhammaantoodii uu badbaadiyey bahalkii weli waxa uu ku jiraa hurdadiisa kooxda oo ku dhow inay godka iskaga baxaan ayay arkeen dabada bahalka bahalkii waa uu huurday fredrik ayaana bilaabay inuu weerar ku qaado dabada bahalka sababta awgeedna bahalkii halkaasi huurday ayaa toosay kadib dhammaantoodii ayaa waxay isku dayeen inay ka soo baxaan godka bahalkii ayaana ka yimaaday buurta jaankeeda isbeen waxa uu isku dayaa inuu seefta ku dilo bahalka markaa bahalkii ayaa seeftii gadaal oga tuuray hadda kulli gooda waxay rabaan inay weeraraan bahalka balse weerarada loo geystay wax saameyn ah uma yeelaan bahalkii ayaana waxa uu u dhaqaaqay si uu dhammaantooda u cuno laakiinse subaxnimo ayaa la gaaray cadceeddii ayaana soo dhow inay soo baxdo isbeen ayaa la soo baxay quraaradii uu horey uga helay keynta marka ayuu bilaabay inuu soo weeciyo fallaaraha qoraxda fallaarihii muraayadda ku dhacay ayuu waxa uu toos ugu leexdeen isla makhluuqa isagii
qoraxdi ayaa qabatay meel kasta oo ay qoraxdu ka qabato ayuu ku qalalayay. Marka qoraxdi oo dhami ayaa soo baxday isaga ayaa waxa isku bedelay sida bur qalalay oo kale oo halkii ku burburay. Taas kadibna Friedrich ayaa waxa uu dhex araray Kaynta waxa uu ku arkay isla saaxiradii. Marka ayuu ku tilmaamay saaxiradii adigu waxaa tahay mid shar badan ee ii tilmaam halka uga xiga qalcadda. Saaxiradi ayaa cunugii marin habaabisay muuqaalka soo socda waxaan aragna in Sven iyo walaaladii ay Kristen dib ugu soo celiyeen qalcadda. Boqorkii iyo boqoradii aad ayay ugu farxeen inay arkaan gabadhooda, waxayna sidoo kale aad ugu farxeen Sven iyo walaaladii oo ay u mahad celiyeen. Taas kadib saddexdii walaalo ayaa waxay mar kale dib u yimaadeen gurigooda. Halkaasi ayay ku arkeen aabbahooda oo dhisaya isla gurigii, aad ayayna iskugu farxeen. Marka aabbe ayaa raali geliye Sven ayaana waxa uu aabbe siinayaa dhammaan lacagtii uu abaalmarinta u helay. Natiijo ahaan waa isku farxeen dhammaantood, ayaa waxay bilaabayaan inay dib u dhisaan gurigooda. Isla mar ahaanta Kristin ayaa halkaasi timid. Kristin iyo Sven waxay isku raaceen labadooda Kaynta. Dhanka kale Friedrich ayaa Kaynta ku dhex habaabsan sababtoo ah saaxiradii ayaa marin habaabisay. Markaasi ayaa waxaa loo soo tuuray tufaax dahab ah. Friedrich oo aan wax fikrada ka san ayaa cunay tufaaxa. Isla gabdhii ayaa halkaasi yimaaday waxayna soo kaxaysteen Friedrich. Kuwaani waa saaxiriintii hore shabagga ugu dhacay saddexda walaalaha. Friedrich ayayna la galeen isla qolka. Filimku waxa uu dhammaanayaa muuqaalkan cabsida leh. Ka fiiri magaca filimka dhammaadka. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Like saar muuqaalka, subscribe to anumihin. Ku arko muuqaalka.